garyaqaan maxamed cumar xuseen ayaa waxa uu ka hadlay shirkado isku qabtay magac isku mid ah sidoo kalena isdacweeyay oo loo garnaqay waxaanu sheegay in shirkadahaasi guud ahaanba magacyada isku qabteen iyo ilaa iyo haatan halka ay marayso dacwadda laga garnaqay iyo sidoo kale guud ahaanba xeerarka dhigaya shirkadaha isku magaca in loo garqaado garyaqaan maxamed cumar xuseen oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi waxaa maanta xukun maxkamadeed oo maxkamadda gobolka maroodije ee rifcaanka ee gobolka maroodijeex ay ka soo saartay muran u dhexeeyey laba shirkadood murankaasoo ahaa magac ay wadaageen islamarkaana shirkadda takaful insurance of africa iyo shirkadda sun takaful insurance oo hore maxkamadda gobolka maroodijeex ay xukun uga soo saartay mar labaad waxaa xukunka maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii shanaad xukunka ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2018-ka ayay maxkamaddu rafcaan ka soo saartay islamarkaana ay u xukuntay shirkadda takaful insurance of africa in iyadu magaca leedahay islamarkaana ay magacaas uu yahay magaca ay shirkadaasi yeelanayso cidna aanay la wadaageen maadaama ay registration-ka ku horeysay waxaa jirtay muddaba in maxay ahayd magaca muranka u dhexeeya labada shirkadood uu maxay ahayd maxkamadda ku jiray islamarkaana ay maanta maxkamadda gobolka rafcaanka ee gobolka maroodijeex ay xukun cadaaladda ku dhasalaysan ay ka soo saartay waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha garsoorka hadday tahay xeerlaalinta hadday tahay maxkamadaha gobolka iyo maxkamadda maxayda rafcaankaba waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga waxaan u mahadnaqaynaa xeerlaalinta guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan u mahadnaqaynaa maxayda central banka dhammaan hay-adihii ay khuseeyeen magaca insurance shirkadda takaful insurance of africa oo ah shirkaddii ugu horreysay caymisa ee dalka laga sameeyo waxaa dhowaan dhacday in shirkad magaceeda la wadaagayso sam takaful insurance ay magacii qaadatay khilaafkaasina uu gaadhay ilaa maxkamad maxkamaddii rafcaankuna ay maanta go-aankii ka soo saartay guud ahaan intellectual property rightku waa xaq loo leeyahay inay difaacato xeerka caalamka iyo xeerarka dalkeennuba qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo weeyaan waana xuquuq qof leeyahay oo uu qofkaasi hindisay waxaa badatay imika ku qabso ku qadi maysidee waxay ahayd dhulkay ahayd laakiin waxa imika khilaafkii maxkamadaha ku soo farabatay shirkad magaceed iyo shirkad kale qaadanayso oo wasaaradda ganacsigii soo marayso iyadoo waxaan waxba la ahayn waxba ka ahayn ka bedelaysa halka hore ama xagga dambe ka raacinaysa laakiin shaqo isku mida oo iyo hawl isku mida u qaadanayaan taanaan waxaan qabaa inay imika maxkamadihii kusoo farabateen curyaaminaysana ganacsiga dalka haddii ay somaliland oo maxay ahayday imika ay yartahayba adduunka in maxay ahayday copyrightka afrikaba haddii laga wadamada yar wadamo yar baa ilaaliya laakiin waxaa maanta guul iyo sharafa in dalka jamhuuriyadda soomaaliland ay ku dhaqmaan in copyrightka la ilaaliyo islamarkaana ay garsoorka jamhuuriyadda soomaaliland ayay ka go-aan gaadhaan islamarkaana ay si cadaalada ugu maxayda garnaqaan khilaafka ay isku qabtaan labada shirkadood ama shirkadaha magacyada isku qabanaya waa maxamed cali xaashi telefishinka caalamiga ee sam news magaalada hargeysa